الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمع بركة هيسن بات التاريخ دو بشي كوبيت وناد لباتن كيدي ولا بدا كون إيو لباتن كا وحان هل كان كغهد ليا لبا الرماد أرنك كوبادي وحوية حسكي لوغو سمييي غالادي أسكرتا هايدا إنجريس كها كل انتهي دا غالة هورة حسكا سو لوغو سمييي مغالا دا هرغيسا إيوه وحان كالوكا هالليا لابا لامانة لابا قف او داد كينا غالي سينييي غالكا وحا اي دولدو كايا شاي iyo arrinkii halku ku dambeeyay iyo sida loola dhaqmay galkaas ayaan ka hadlayaa insha Allah marka labada arrimood ayaan idin la wadaagi doonaa biidin Ilaahay Kariim warbaahinta bulshada waxaad ku aragteen sawirro muxuu ahaayay ku faafay oo ay ka soo muuqdeen dad isugu jira gaalo iyo dad islaama oo wada xusaya xus loo sameeyay askar ingiriis ah oo ku dhimatay dagaal hore xuskaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa gaar ahaan xabaalaha gaalada ku yaala magaalada Hargeysa halka maxaa ka dhacay waxa dhacay xus baa loo sameeyay laga hadlayo kaalintii ay ku jireen xuska marka cid la xusayo waa cid la maamusayo la sharfayo la karaameynayo wanaagoodii laga hadlayo goobta xusku ka dhacay waxa weeye xabaala gaaleed oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaana ka qayb galay ashkhaas aynu sawirradooda ku aragnay baraha bulshada oo taagan waxaana loo qaybiyey qaybna way fadhiday qaybna way taagnay dhiganayaal yar yar baa loo qaybiyey oo aanan garanayn waxa ku qornaa oo akhriyay taariikhda baa ku qornay madacdadan muxuu ahaayey laga sheekeynayo arrin ku saabsan oo dadka muxuu ahaayey lala socodsiinayo waxaa maanta la isugu baa ku qornaa adigu buwaag baa la akhriyay halkaa waxa weeye waa la xusayay ubaxyo ayaa la saaray meel taala ubaxyada waxa saarayay niman gaala iyo niman iyo askarteeni askari baan ku arkay iyo li kaloo sii jeedo soomaaliya wax lala wixiyaana garanay ayaa ka mid ah dadkii ubaxyada muxuu ahaa saaray arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay xuska noocaasa muxuu ka dhigan yahay ama maxaa uu ina tusinaya horta marka ugu horeysa waxa weeye gaar ahaan intii muslimiinta hayday halkaa tagtay runtii waxa weeye gaf bay sameeyeen gaf diineed bay sameeyeen oo dembi bay ku dhaceen dembigay ku dhaceenna waxa weeye arrin ilaahay inaga reebay ayay sameeyeen oo muxuu ilaahay inaga reebay wuxuu inaga reebay inaynu ku tukano gaalada ku tukano oo qabrigoodana muxuu ahaa dul istaagno waxaan ay gaaladu sameynayeen salaad bay ahayd xuskan ay sameynayeen gaaladu haba inoogu yeedhaan inaga laakiin salaad bay duco kelmadda salaadina waa duco marka alle wuxuu xaaraantinimeeyey culimaduna way bayaamisay ilaahay khayr ha ku abaalmariyo sheekh dirir ayaa bayaamiyey suurata tawba ilaahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani rajiim walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih innahum kafaruu billaahi wa rasuulihi wamaatu wahum faasiquun
ayadaasi waxaa laga faa'iideysanayaa uu ilaahay inoo sheegaya oo inaga reebaya in aan u hayo axad ka mid a gaalada dhinta in aan lagu tukan abada marnaba iyo sinaba loogu tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, oo qabrigiisana la dul istaagin sidii qabrigiisa qubuurtooda loo dul taagnaa. Walaa taqum calaa qabrih, qabuurtoodana inaan la dul istaagin. Maxaa yeelay innahum kafaruu billaahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Ciladdu waxa weeye gaalnimay ku dhinteen iyo fisqi. Marka xaaraan bay ahayd, arin xaaraana oo ilaahay reebay ayay sameeyeen dadyowgii halkaa tegey ee ka soo muuqday ee aynu ka garanaynay saddexda qof baynu ka garanaynay. Midi waa Faysal Cali Waraabe, midina waa Adna Aadan, midina waxa weeye Baashi ninka la yidhaahdo danjiraha Soomaaliyan u fadhiya Kenya. Saddexdaa qof baa la garanayay. Baasha weliba wuxuu ku qoray Twitterkiisa oo waan arkay waan soo booqday, isagoo arrinkaa ammaanaya oo la sharaf bay ii ahayd inaan ka qayb galo isla markaana ducaynaya. Waanad booqan kartaan Twitterkiisa. Markaa horta arrinkaas wuxuu ahaa gef. Qodobka labaadna waxa uu ahaa arrinkaasi weynayn iyo sharaf la sharfayo la maamuusayo duulaankii gaalada ahaa ee inagu soo duulay, iyo maamuuskaasi wuxuu ka dhigan yahay kuwii kale ee ka hor imanayeyna in qiimahoodii ay inoogu fadhiyeen hoos loo dhigay. Dadka booqashadaasi ama xabaal dulistaaga gaaladu saasuu micnaheedu yahay. Dadkani yay ahaayeen la maamuusaya? Waxay ahaayeen waa gaalo ina soo weerartay, waa Ingiriiskiina soo weeraray, ghuzaat bay ahaayeen, dad la dagaalansan. Maxaa inoo keenay? Wax maamuusaya karaamo ay ugu leeyihiin ma jirto. Dhulkeennii bay inoogu yimaadeen, intay ka yimaadeen qaaradda Yurub. Markaasay diinteena la dagaalameen, dadkeenna diintooda ka badin ku dadaaleen inay ka bedelaan. Waxa weeye wax naxariisu ay inoo hayeen ma jirto. Isticmaalka dowladuhu ma ammaanaan gumaystaha, ma ammaanaan. Anigu ma garanay saynu uga qayb gelayno muxuu ahaayey xuskooda nin aniga soo duulay oo dadkaygii leynayay. Sheekh Bashiir bay intay dileen ayaa maydkiisa halkaa la dhigay magaalada Bro oo cid u ima weyday. Raggii Sheekh Bashiir dilay la dagaalamayay sayidka iyo ciidankiisii u dagaalamayay gobonimadeenna u dagaalamayay, raggii raggaa iyo daraawiishtii iyo rag badan oo mujaahidiin ahaa oo jihaad fii sabiilillah ku jira la dagaalamayay ayaynu ammaanaynaa ama maamuusaynaa. Taariikhda ayaa gef ay ku tahay taariikhdeenna, sooyaalkeennaay gef ku tahay. In la bedelo taariikhdeenna oo yacni cadowgii la ammaano, cadowga dhabtahay waa kaa. Maxaa dhacay haddaba markii arrinkooda ashkhaastaas laga hadlay? Ashkhaastaa Soomaalida ahee ka qayb gashay xabaalaha gaalada, markii baraha bulshada yacni lagu dhaliilay oo ay arkeen mawjadihii dadka oo ay arkeen culimmadii ka hadlaysa, ayaa halkii ay gafkooda garwaaqsan lahaayeen ay la soo istaageen asraar iyo inay ku kacaan ay dadkii wax ka sheegay cadow ku sheegaanba. Dadkii dhaliilayay ku dhaliilayay booqashadaas ayay yidhaahdeenba waxay ahaayeen cadowga Soomaaliland. Maxaa Soomaaliland meesha keenay? Maxaa keenay? Muxuu mid kasta marka lagu qabto khaladkiisa uu ugu cararaya qarannimo iyo muxuu ahaa qarannimaa la weeraraya? Maxaa qarannimada Soomaaliland meesha keenay? Dadkani waxay ahaayeen dad reer Soomaalilana iyo dad Islaama oo ka xumaaday ashkhaastaas aanu ku ogeyn muslimiinta inay gaalada la xusaan. Intaasay ka xumaatay waxay ahayd dadyowgaasi inay muujiyaan oo ay gafkooda qirtaan bay inay yidhaahaan khalad baan ku dhacnay. Sidaas nagamay ahayn oo annaga laftayadu wanaag baan ku ogeyn ashkhaas halkaa ka soo muuqatay sida Faysal Cali Waraabe oo kale. Anigu wanaag baan ku ogeyn xagga diinta tuunigaga muujin Faysal siiba Faysal
أنيق وحتهن ويجتري مجري وهو حق الدين تاع إلى بنوها هاي يجربوشرين وهاي هاي فيصل عدي دفاعي سي قاب كأيود دفاع دي قاب خلضبوها ما يهين إني خلضمين بيه آيات دا قولا كفر لي دادك بيان إيجن ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره ولا تقم على قبره نهي قاسا كفر الله إني مركي أركان إني حقفين أي هذا هو المخلطان آيات دا سنقبطي لكن إني هذا عدو سومال الآن با أي أرن كان هو سو مايا ما عدو سومالان خلط باد قشان وحد ما موستين ما هي قالدي مركا أرن كاس وحوية وحن أسو تيدنية أشخاص تي كقيب قشي أشخاص تي كقيب قشي وحن أسو تيدنية إني مضل قود بي كقيب قلين حس قالو قف بي قلين وحوية إني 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 سحان خلط كودا سيد قود وسحان مدل قود بي كو خلطمين مدل قود هو أكو سحان ما هساقو داف ميسو شركي چرايدا قبتين يا هذا الذي يا يدهدين لغو داف ماي ان لغو دافر ما حيو دا عيسا ان ارمها ان دين تهين لوغ ويني يو ارمها دين تهين محمو هاي سيدا فدود مرور الكرام محمو هاي لغو داف تاهل كاسان محمو هاي ايان محمو هاي كو دافيا وحكا لو چرا بشي سقالات تبنك يدي دنبه بولس كسوماليلان قارهان قيب تباريس الدنبيدو وحينو شاقان إني قبتين مقالات هرقيسكو قبتين لبا لماني وفافين ايه دين آن دين تا إسلام كاهي سي كلانو لغو قاليسين ايه تدك ايه شاقان وحي لازن شرعي قان محوان هركينينا كوب يكتبنا المركي لسيو قاري لبا ما الموت كور اما ما نصدحات وحا دعضي إني نمق الله لبضي لماني وحوهي ولا مسافري لبضي لماني أو يعني أرباهن توشاكتي إني كسوك لتيدين وقوي يكونفو كبردو نوحي كسوك تيدي هل كان سمال لن نكونا كوفر بكسوك تيدي محايكو داعيسا إن أي دولدو لبقي ياسوت كولا دقان تودد كدن بيادة كلا محا هل قياس لو مرن وين محا لو لح سي لو سيدي لو سيدي ددك ارمها ان دين تعهين هبل بو دليل ايو هبل بو يرما غيو ارن ادون قف سمايه سنرا لو حكما وي بومبونيان وي عداديان لكن أرن دين تنمن أما قلو ودي قاليسين محالو هو هاي سيدي واسك سيدين ولا مسافرين سيكون لعي كرتانا إلا مسافريو حتى قوف هالك نقول شيء سيكون لعي كرتانا إلا مسافريو معقلبا شعيبا كيني إلا مسافريس كانوا عاسا مركا وحوية واحد شير الله بقي يا صوت أو ضدك مو هاي روتي لقولا دغميو مركا وحن لايها اما نسو تشيدين يا شعبك وعد دينتي نايدين الى الناس ما تشرتو قف كستوبة دينتا اذيقا قار كهيا وحين الى اذان قف كستوبة نبت قليل اذا قار كهي سما نبت قليل اذا كورة قالسنا سما انك وحن لايها وار قف كستوبة اذا بحو هاي دينتا بحو هاي قار كه او اي كالنتي دوركي وسارد اوقافتي دينتو وسارد أوقافته يديت وكالته ذي ماضي جودهان كالته علماء ذا جودهان كهل منه مد يلا بك هذا كهل منه جودهان وحن داعية ضدك أعيانتها أي سمين أيان محي وجهل لواين ماذا جد ذا وناك فرستا كوا كاتي إسلاجوبته وحي ويرن لب يدد للرادين يا ميل تاغن كليا تا ما ديدينو ان وناغ لا فر او حمانتا لريبو لكن دينتي ما waxay ku soo koobantay intaas kuwan waxay ugu aamusayaan ما سيدي ريبن اسرائيل بينو نقنا
kooda madaxdaana in laga daayo markuu gafku u galo kooda muxuu ahaayay daciifkaana muxuu xadka lagu ogo intaasaan ku gabagabaynayaa waanaad salaamantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.